Ani ya kumanan kale, kalsoni si sai kalaman. Ani ya kumanan kale, kalsoni si sai kalaman. Ani ya kumanan kale, kalsoni si sai kalaman. حفاية تكون في بيبي يعانها كون في اللاك ستاني المهوغة قسليا أريانها كلمان فرطة ساعدة أنو كلا هدين لقار حد وجهوغة دي ستي صلو آت ورمحا ودي دي وين ملك صدق حيالة ورداري قبكركا كلا الكاكا كيني محالو دي دي وين ورماغا ميلو كلانك مير مير إسلاس أما أسن رم بطسنغي رضا سين كجرت ورميش ربكو كداي بنتس كداي مقدشة ماهن هاي واصول سناقي بيدبو ورمقدشة ورس كما هيسي هبين ورقا يبا كم يدر روبا كداي ورير كلمانو واحكا ستاتسيور مانجر تيني ما انتنا الروب كيو كلالك ما تسكو غلافتين وردان دبقالها ميادا ركينينا اريان نغتك افتك دبقالة دان وضماء راك وركوليل كأي قلوغ عنو محو كنين روب الله عنسي ملعوين فرماتو ديقان ندي شباب كاللقا قبطي سبيب يعانو لي وشبيل لده هو ساع ايو شالتكي روب عسامي اي ورملعوينو توتو ستين روب سامين مين عيدا ماذا فرون تهرونا اتكي اريان da furunta ee dagaalka socday madaxweyne farmaajo meega xabadooda cadawga ku riday war sabiib iyo aan oo la mar dhow baa la qabsaday madaxda dawladda iyo taliyaasha ciidamada roo waa isaga taba laalaabteen ee dawladdu may meelo badan qabsato oo ay soo booqbooqato warnimay war ma haysane waa markii uu reesay ay dawladdu sir yeelato sababtoo ah horey looma dhin madaxweynaha sabiib iyo aan oo la socdaa waxaana saxaafadda qaar loo sheegay in madaxweynaha saudiga uu safray war aan hela dawlad ifaafay ardi hata halay oo dhagan sida diyaar booba soo diyaar garo usanta dawlad dareer shemay kasa yalla rajri dawlad dareer jeel gor diyaar dawla ah niyo waraane hadalkaad ma fahmina madaxweynaha shamar tuuto wa gishay ciidanka markuu u tagay muxuu soo gurdhay war cidow madaxweynuhu la kulmay isaga tuuta gashan waa wasiirka arrimaha afrika ee saudiga ee boorka ayuu ugu tagay kulan kulmay war madaxweynaha isaga tuuta gashan ciduu la kulmay waa ardayda wuxuuna yiraahday aniga maabkii qarinada oo baan idin toosinayay xoog idin kala idin arday wadooyinka laga xirtay oo iskoolka u lugaysa qariiradan idin toosinaya aan fiicin mayse wadooyinka waa idin furaya madaxweynuhu niyadda ma ugu dhisa war aan hela wiilisha oo langmaday ka dhuuriya u kaniina kaabsadon goro jireen horta maday isaaqo beri gasho war cusubaad keentay berigana ma dhuura casaad noo keenta allah naga haaye waryaada ee kalmaan marna soo murankii inuu macna soo basiyaajo aniga si mugweyn maskaxdeeda u baare sidii maanyadaba in la mawjadeeda yaxiiska maqiiqnine maqla maanta warkayga muddo waxaa mushkuladu ka taagnay amniga sidii loo xasilin lahaa ee diina waxay saartay mujtamac marka waxaan soo jeedilaa mujtamac waxa u baneeya magaalada si dawladdu u xasiliso amniga gabay jacayl aan maqlo kii ugu qiiro badnaa abid ayaa dabwaan u tirisay allah yacisag abow abow armahan miyaa gabay jacaylhu yaalla geeriyaa taale war kangna maaga maskaxadiis inshiini kangna bilaasha ambori malaay biilaang manoolada kora warnimayo war ma haysaana waxa la yidhi madaxweynayaasha puntland iyo somaliland muuse bixi iyo deni dowladda imaaraadka dubay ku shirisay hadda waxay ka hadleen baa la yidhi sidii colaadda u dhaxaysa labada maamul loo hakin lahaay labada dekadoodna imaaraadku u maamuli lahaay dowladda federaalkana ay gacan bireysaga qaban lahaayeen ariya xaafi axmed madoobe ma hay ku shirayaan dubay maahina waa nairobi siciidaniyaana ku soo biirayaa la yidhi warnimayo dhacdo xanuun badanaa maqlay hooyo soomaaliyeed isbitaal muqdisho ku yaal khamiisii aanu ku dhashay ayaa canuga jimcihii laga xaday maamulka isbitaalkana waxay leeyihiin dadkii ayada la joogo qof kamida ayaa xaday war adig miyaa wax gal noo sheeg ilmihii ilaashadan dhahday warnimayo waxaa la yidhi murankii puntland iyo wasaaradda waxbarashada u dhexeeyey aqalka sare ee baarlamaankuna soo farageliyey waa sii darsaday baa la yidhi itixaanaadka dugsiyada sare ayuuna salka ku hayaa baa la yidhi marka waxaan la yaabana goorman khilaafka ka gudbi doonaa warnimayahow doorashadii dadkii ugu badnaa abid uu cod ka dhiibto ayaa ka dhacday waddanka hindiya war hindii dadya badan yihin runtaw xaliima yaree guddigeero madaxa bannaan markaati ma ka yihiin he war hanala waalanine
waxa kala yaab loo wadankaas ka dhacay nin xisbigiisa xisbi aan ahayn si qaldan ugu codeeyay ayaa fartii iska jaraa'il dartiis warwarka la yaabka leh wuxuu yahay madaxweynihii hore ee Beirut waa isli musuqmaasuqan lagu sameeyay rabaa la yiri muga maasigaya ismaxkamadeeyo toogajisku xukuma wey iska gaarsiiya miya kahortaga leera isbaabsiya isku dhaaf laakiin maysiin lahaa madaxweynaha dalka liberia george weglangili leeye xafiiskii bay leeray dheji hagali dheji waan korooraydaada war madaxweynahaas madaxweyne ka fulaysan weligay maarkin anaga madaxweyne hoobiyaala ku soo dhaca meeshoodan iska fadhiyaan asagana ma suu kacararaya balaayo kugu dhacday war xukuumadda isu cadsashay amni darada dalkeeda ka jirta waa midda maali ra-iisul wasaarihii iyo wasiiradiisii oran wa xilkay ka degeen waxaana ay taasi timid markii dad shacab ah la laayay weligay xukuumaddaas xukuumad ka liidata ma maqlin annaga teenno ilaa qarxiso bay joogtaa mana dhaqaaqaysto aryaanaha isweydiinu ma xume donald trump ilhaan cumar xorta xow ka rabaa war ninkii waa hanjabay ilhaan cumar xabsiga ayaa la dhigay waryaada ma jaajlaydu haddii booliisku mid ka dilaan waa banaanbaxaane bastoolleydu markay disho ma banaanbaxaan miya waryaa nin weyn baa tahad in la banaanbax marabta adiga horta banaanbaxyadii la diyaarihaya intay ku dambeeyaan qurbaxaa laga soo diyaarsha banaanbaxaas meeshiina ku dhammaan war orosku sugaa tuugii baajidi tubta toosan allahaydu ku duwe